maanta sawiraan aan ugu heelino inaanu xusno oo inuu xasuusano kaalintii uu ku lahaa runtii murtida iyo madadaalada cid kasto oo joogta caasimada Soomaaliland qaybaha kala duwan ee bulshada waxyaabaha aan aad ugu xasuusto sawiraan cajiibka uu ku qabay waxa ka mid ah inuu ahaa nin dhaqanka ku adag sawiraan waxaan leeyahay wuxuu ahaa laatakiisa uu dambeeyay tirasha madadaalada iyo murtida Soomaalidu guud ahaan ay ku taagan tahay suugaantiisii iyo sooyaalkii taariikhda fanka uu kula ahaana ka hadlaya markaad aragto wuxuu ahaa qof kal furan la furan cidna aan uqdad iyo carow haynin ummado dhan isugu mid tahay bismillaahir rahmaan rahiim buugan laga qoray Ibraahim Ismaaciil Sugule oo ku magac dheera sawiraan runtii waa buug kooban suugaantiisii iyo sooyaalkii taariikhda fanka uu kula ahaana ka hadlaya sawiraan cid kasto maanta magaciisa xusta ama dib inoo xasuusisa ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u nuuro ha u naxariisto qoyskii qaranku ka baxayna samiriye imaan marka koowaad ha ka siiye way mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa runtii Siciid Maxamuud Gahir oo qoraa weyna oo Soomaaliland runtii kaalin ku leh waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugan Caymar Maxamed oo isaguna tacab geliyay buugan oo labadooduba ay runtii bundhigayaasha buugga yihiin cid kasto oo joogta caasimada Soomaaliland qaybaha kala duwan ee bulshada maanta sawiraan aan ugu heelino inaanu xusno oo inuu xasuusano kaalintii uu ku lahaa runtii murtida iyo madadaalada muddada dheer aynu muuqaaladiisa ku daawanayno runtii wuxuu lahaa hibooyin fara badan oo hal abuurku kow ka yahay matalaadu laba ka tahay waxyaabaha aan aad ugu xasuusto sawiraan cajiibka uu ku qabay waxaa ka mid ah inuu ahaa nin dhaqanka ku adag in nin markuu matalaada samaynayo dhaqankii iyo nolosheenii miyiga dib kuu xasuusinaya waxaa ka muuqatay runtii cibaado waxa ka muuqatay nin dhaqanka marka laga yimaado diinteenna islaamka iyo qiimaheedaba ina tusa oona ka muuqatay saaxiibkiisii qaaliga ahay jawaanna waa ka tacsiyadeynaya runtii oo garab weyn u ahaa sawiraan waxaan leeyahay wuxuu ahaa laatakiisa uu dambeeyay tirasha madadaalada iyo murtida Soomaalidu guud ahaan ay ku taagan tahay wuxuuna soo tabin jiray habwaaqac bulshada iyo arrimaha dhex yaala ilaahay subxaanahu wa tacaala dambigiisa ha dhaafo ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo markaad aragto wuxuu ahaa qof kal furan la furan cidna aan uqdad iyo carow haynin ummado dhan isugu mid tahay kaalin runtii qiimale ku lahaa nolosha cidda ka tafiirmatayna isaga iyo kuwa ka qiimo badan inuu ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها